فرماجو وحان دونينا تولويك اتشاقيسي وحاوية تولانا كومو وناكسانو وعقتا قربهار ريو كسو جد إلا دباتات كسوبيس قبل كالو عقتا وحا كسوبيس دباتات اي عقبتات كابورتو عقتا ميلا تكتو او مقدشي اينا كورنا سكرتا كومها كومها إلا ليسنو دادك رير مقدشي اينا قروه كوهو امانين وارقر اوهي وحاتا هي داد قول هاتا اسمدي اوهن اسمدي بدلان اوهن بدلان اي يانا مرتن بدولة دمبالة صومالي عقبت لو ارقل مقعهم اسكباحشا شريف هذيك هو اللي هاي دا العلومات هاي اسكداف اسبارا دا اسبارا اللي قوكي مقعيني تستور كان كهور ليحو هذيك بواعدنا ما يستير لهاد وحانا جعلان هاد اللي قولي شغير صاحب كيا تاني قولي وحان لاهي كجوب كجوب وروي كجوب تستور كان ان اسبارا اللي هو تدوني مينو وحان دولي ان تستور كان حسن شيخ ايا الهي نسيب كيسا قد لغي اسقاط لما يسترايا طب يا دوت الحسن شيخ تستور كان لما يستر كيسا واي ما دولينو دتك رير مقدشو او دبنياش اه ان اسبار الله دغو ان حتى كبعد لي له قوي كش مله ما دولينو وحان دولينا دولت ما دولينا ما دولينو اسبار دتبن اي لوق لوق سو دغ دون ماينو وحان دولينا هرمر ايان دولينا ما وحي كبوكان من لما ان غارن مي كبوكان دولت لما بلاته مي كبوكان bulshada ray bulshada bariga afrika ku biirmay ka bukaan dalka la xoreeyay ay ka bukaan maba doonayaan inaan dawlad ahaan doon mayna marka warkooda warkooda doon mayna dastuurka iyo dawladnimada haasa sheegay masuulka ah baarlamaanka masuulka ah inta walaagsan od kooran ku hadlaa dadka reer muqdisho inta walaagsan baarlamaanka ku jirta ba dastuurkaas ha ansaxshaano bulshada reer muqdisho oo 3 milyan barka badan codkoodana ku hadlay waxa aad taageersanahay dhameystirka dastuurka waxaan taageersanahay maqaabka muqdisho in la dhiso salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh tirkan looga soo horjeedo wargarowey waxa tahay dad golaha tahay ismada aawen ismada buundlaan aawen buundlaan ay yaana martan ba dawladnimada soomaaliyeed caqabad lagu arkay magacaahum iska baxsha waxa tahay danyo ninkii ugu rajayn roonay oo mustaqbalkan had doonaya dawladnimo in dalkan laga doorto dawlad dan iyo waxaas adiga ka leexo magacaaga sumcadaad ku dheelay salaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh madaxweynayaal hore ma madaxweynayaal hore waqtigooda waxay noo sheegeen dastuurka inay dhameystirayaan maxay isbaare ugu dhiganayaan ninkii codkii dhaladii cadeed ku soo baxay qof walba sanduuqaas ha sugto nasiibkeeda ha sugto isbaare dooni mayno isbaare dooni mayno dastuurka inay dhameystiraan doonina farmaajo farmaajo waxaan doonaynaa tuulooyinka aad sheegaysay waxa waaye tuulana kuma wanaagsano waa ogtahay garbahaar reer ka soo jeedo inay dhibaato aad ka suubis gobolka gedo waa ogtahay waxa ku suubis dhibaatada iyo caqabada aad ka abuurto ogta meel aad tagto oo muqdisho ayna ku nasa karto kuma kuma ilaalaysno dadka reer muqdisho ayna guriga kugu imaanin ha dulmin dadka reer muqdisho isbaaraha u dhigan sidaasaan leeyahay madaxweynaha dastuurka ku gaarka qoray shariif ka soo jeedo shariif shariif adiga waa lugoogi haydal culumaad tahay iskadaaf isbaarada isbaara lagugu ma ogeyn dastuurkan ka hor leexo adigaba waa dhameystir lahayd waxaana jeclaan lahayd in lagula shaqeeyo saaxib kaya taaniga waliba waxaan leeyahay kajoog kajoog warhoy kajoog siyaasaan ku leeyahay war xildhibaanadaas waa xildhibaanamaba gudbayaalahooda corruption inta ku timid ayaa dastuurka isbaara u dhigatay inta aad doorashasaha ku timid aad ka raacsan